magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska ayaa lagu qabtay 12 guuradii markii ay jamhuuriyadda Soomaaliland dib u soo noqotay xurriyadeeda 18kii May. Waxana ka soo qayb galay dhammaan bajahliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Faransiiska. Waxana ka mid ah hadalladooda: waa maalin mudan in la xuso, waa maalin aan oran karo, waxaynu ka badbaadnayna mar labaad kulcano godkii madooba. Waa maalin na xasuusinaysa dhibaatadii, burburkii, rafaadkii, xoojinimadii aynu soo marnay. 18 May waa maalin mudan in la xuso. Dadka yaryar ee aan dhalan ee aan ogeyn wixii dhacay waxa uu noqonaysa xasuus, dadkii horena waxa u tahay dhiirigelin. 18 May waa maalin qaran, waa maalin mudan in la sharfo. Siday u tahay maaha inaynu xisbi iyo dowlad ku kala duwanaano, dhammaanteen midaynu nahay. Qoraalka halkaa ku qoran af Ingiriisi wuxuu ahaa one nation one people under one flag, oo macnaheeduna yahay une nation un peuple sur même drapeau, hal ummad hal dal calan wadaaga keliya oo Soomaaliland. Waa xuskii ay dhiibmay sanad guuradii 13-aad ee qaranimada Soomaaliland. Halkan waxaan isugu nimiday inaan caawa soo dhaweyno xuska sanad guurada. Kolleyda hadalkii waa la bediyo, hadal badan oo maayo waxaa leeyahay Happy ay dhiibmay soo dhawaada mar labaad mar saddexaad. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa munaasabadii ama manifestationkii aa la hor istaagteen barafuturka, sida qadiyadeenna u yibgeyseen ayaa qaranimadeenna iyo goonistaageenna baarlamaanka Faransiiska fariinti ay gaarsiiseen. Idinku annaga fariintan ugu matelaya aad iyo aad baan runtiini kaga mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aan jeclahay inaan iyadana xuso caawa taariikhdu waa 27kii May. Caawa oo kale ama maanta oo kale 33 sano ka hor waa maalintii Ilaahay dalkeenna oo gacanteena soo geliyey. Runtii maalintan dad yarun baa qiimaheeda garanaya, xiliyadaa waynu yaryareen ama mayna qaar naga midna may dhalan. Maanta kale waa maalintii burca la qabsaday, 13 ka bacdina waa maalintii Hargeysa la qabsaday weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa mujaahidiintii ku naf weyday dagaalka dalka lagu xoreynayay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Maanta waa maalin ka mid a maalmihiinii ciid ahaa. Waxaynu dabaaldegaynaa 13 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa halkan caawa inoo suurtageliyey in aynu sidan quruxda badan leh martiqaadkan fiican helo jaaliyadda guud ee Faransiiska, gaar ahaan jaaliyadda Ile de France oo caawa magacooda ku hadlayo. Marka waxay qaadatay waqti dheer inay barnaamijkani sidan quruxda badan leh inoogu qabsamo. Waxaa dhici karta in waxyaabaha qaarkood la tibayo, waxaas la tibayaana waxay ka yimaadeen dhinacna, xaggayga ka yimaadeen kolley dhinacna, xagga dadweynaha ka yimaadeen. Marka mar labaad baan idiin mahadnaqaynaa, iyo mar saddexaadba waxaan leenahay soo dhawaada. Ilaahay dadkayga qalbigooda iyo bogooda buraxda isku baryo. Umadda marmarina u kacaysa ee maaragtay siyaasadda iyo xisbiyaduna meel ma kala jiraane, waa walaalo kii baadaba waa keennii inaguma kala raacayno. Marka codkiimaada inu ugu ridana kani doono waa wadaynimadeennii, waa wada Soomaaliland daris min Lebicado ilaa Ceelaayo ilaa Lascaanood, waa Soomaaliland daris. Ha isracdo. Yuusuf Cabdalla, Dhagax Tuur Telefishinka, Bulsho TV, Sweden.